awdiyal marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan marka la ka hadlayna ama xogii ugu dambeeyay ee ka soo baxay ee qoyskii ee birmageedada ahaa ee lagu xasuuqay xaafada isliib ee xasuuq marka la yidhaahdo garan kartaa qoys dhan in maqaay la baabiyay gabar iyo hooyadeed iyo gabar ee habar ku xidhan marka ee xogii ugu dambeeyay aan ka hadli doona ehelkii gabadha oo arrintaas ka hadlayo yaa soo qaadan doona gabadhii ahayd aamina ee la diray hooyadeed oo hadlayso oo iyada ma taqaan dalbanaysa baaritaanka ee hadda ay wadaan DC ayda inay dadajiyaan oo ay xub muxuu ahaa luu kalsoon yahay inay keenaan walwaakani hooyada iyo weliba qoyska qiimisi kara iyagana hadlaya aan labadaas muuqaal hal mar aan israacinno aan daawanno kadibna xogaha soo kordhay ee aynu hayno yaan insha allah idinla wadaagi doona magacaygu waxa waaye ubax cabdullaahi maxamed waxaan aada iyo aada uga xunnahay wixii dhacay oo ku dhacay gabdhaha soomaaliyeed waa wax murugo leh wax laga xumaado wax tiraayan leh may dadkii markaan maanta aragnay aada iyo aada u murugoonay wixii dilay ma ahayn wax dhaca ma ahayn sida yacni loo bahdilay meydka oo loo dilay aada baa aga murugoonay haddaan nahay gabdhaha soomaaliyeed iyo hooyooyinka soomaaliyeed aad iyo aadaan oga xunnaa waxa dhacay waana la murugoonaynaa inkastoo aan famil nahay oo ilmaha qaar aan eeduu ahay haddana si kastaba gabar soomaaliyeed in la dilo cabsi baa nagu beeran waan baqaynaa aad iyo aadaan u baqaynaa waxaan ilaahay subxaanahu watacaala aga baraynaa inuu ilaahay u fududeeyo maxay ahayto dadka madaxda oo na caawiyo oo maanta gabadha noo keena oo ilaa majaakos kasoo kaxeeyana aad iyo aada u mahadsan yihiin magacayga shacni maxamed muuse waaye بسم الله الرحمن الرحيم أولا الله الرحمن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أولا الله يا مهدله بركة حقنا أنت بهاش الصوت مد مركة الله بعد وحن لنا هاي إنا لله وإنا إليه راجعون وهل قيس ماشي مشكل مصيبة أنا ماشي كده عادي وهل قيس وجبر هبري هبري ارتاد وجبر دادي وهل فمل ووحوي وحتيران ويه een wax weeye murugo weeye waa wax laga xumaado weeye dad meesha wax ku bartay waaye dad waddanka ku dhashay waaye dad sitii sano waaye een maaragtay ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara dumara adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan lahaynin oo maaragtay maanta wax laga xumaado aada u tiiraayo badan oo murugo badan haddaan intaas aan kaga soo laabanno horta waxaa weeye arrintan waxay noqotay arrin murugale waa arrin walwal iyo walaac tiro badan ka abuurtay xafada isliib waa arrin uguba qoys dhan oo hal mar mataqaanay dadki dhan la baabiyey waxna wax cusub mataqaanay noqotay saas awgeed marka xogaha beenta ah ee baraha bulshada lala wadaagayo ma fiicna waxaysan u fiicnaynna dee ehelka gabadha ee dadkaas la baabiiyey oo xog been ah loo gudbinayo waayo iyaga lafta waxay doondoonayaan ciddii arrintan ka dambeysay marka inaad xog aadan haynin aad ka gudbiso wax mataana macquulgal ah ma aha dadkaasna waad dhaawacaysaa qalbigooda marka xilligan oo kale dadka laguma degto dadka dhibaata haysata dhibaatadaasna waxa loo baahan yahay in loo gargaaro oo la garab istaago oo wax wanaagsan qof uu soo gudbiyo laanta dembi baarista ee dalka kenya d c i baaritaanay mataqaanay bilaabeen saan hore idinku sheegay xaafada isliib goobtii fakru ka dhacay ilaa intii mataqaanay lagu tuhmayo oo dhanba baaritaanka uu ka socdaa ciidan badan oo dharcada xaafada mataqaana la keenayo amniga qeyb ka sugaya dadba waxay soo weydiinayaan arshiid awel ama rashiid wuu joogaa wuu howlgalaa shaqays matana ku wataa laakiin dee dembi saan kale iska dhacay dee wax asaga gacanta uu ku hay uu qaban kara mataqaana ma aha laakiin waxaa waa nin boolis oo howlgala oo howlgalkiisa mataqaana wata wey marka laanta dembi baarista waxay dalbatay ilaa jamcaha in laga warsugo oo maalinka jamcaha ah ee lagu soo aadan inay xogti oo dhammaystiran intay hayaan inay noo soo gudbin doonaan haddii ay bayraan laakiin xogahan beenta ah baraha bulshada aad ka maqasheen intooda badan waxaa weeye ilaa ay laanta dembaarista ee arrintaas soo caddaynayso waxaa kama jiraan innaga ayaan ku xirannahay.
هكذا كسر حجرينا إيه اللي كان كسر حجرينا حرات ده كسر ما تقارنيها سؤالسا لكن هذا الآن سؤالين أما أن ونرسلين حلي قالوا كلام تعالوا وما حضلوا ميت بمشي يارو تدري ما جيت على بابي توهم بدن بما تخلى سكتشي رات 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 ميل بدن كإيمانية قف كاسيد السنة ما تقرأ وحالي وقف التوقع هل من بدن بابا لكن قف كوا حلقة حضو وقول زي بدن بابا وايو قف كان توقع ما هو حضو حتى ياسو بدن بابي لكن قف كان لقى حضو وسدي ما هيل با حضي هيل با حضي يبلع يا حضي هيل با حضي تد بدن بتوهم يا ما كانت تدري كان تد بدن بمركها سيارة كل دول وقاضي وما يأكل الدول مثلا في السراب لا هذه تعصنا مثلا وح وناس إيه ما ما أنت بريئة وح لو بلنسية ما كان ساق رايح أي أنا حلي هذا هذا وحبين ومقاطع سوق البريو وحن أد عن تراية ذا ورقة سنينا إيه الك يا قرابة إيه الك اسمه ترى ما تذكرني إيه البابيلي وأنا كم لو بيسمع حافظ إسلي أمن جيد مثلا أد بو ونكسرها يا سامر يا حفظ ودبعت بدن كهي ساسو أي تهاي وكان أحسن نحفظي وكان أحسن واسكت عليني ما يبغى تكسر وحصاب حي ويرل إن أنا كده الشيء أولي يا سوبر باور سيد أكرر جرب تام وضدي إيه ده يلا مري واسكت عليني مركا عدة من اللي جمع يجي إن أمن حفظ خلخل إيه قريان حفظ جد بيلاد هاي حلمان بيلاد هاي لا ما أمني بيلاد هاي dad kan xageelada marka dadka moodi dhalanteed amniga xaafada waxaan leeyahay dhalanteed maahan waa meel Soomaalida ay maal gashatay waa meel waxa weeyaan ku faareyno anaga aan leenahay marka indiba naga horeysay meesha taana ka saaran oo gudka gaar laga fuliyay marka beecsharada inta la eeg iyo adduunka hadii inta la eeg meesha naga gashay meel dheer laga tagay ma taana maaha arinta iyadana ma taana waxa weeye waa arin حساسية وأنا مصاب جدا دونا هل كنا وحكي دعوان دونا حب حبته حقيقة أه وصح ده أه ومركز تأك سو حجير إن الدولة إيوه لا لها أمنية يا كده دعوان دونا وهي لها حبات يبقى بقى نضع وراح بوشيل الفافين إيوه قناة تيك توك هلا سيلا والمسنتين